هايدا وحي اي كانتي راشن كاتوان دول مريسا شيخ بانا دول مريسا دعانك وحل دو هوا نو مكانتو وحبابا دعانك نقلب حضا دعانك وحبا يلاف تبو شيخ وين نقلب حضا انا حبيبون نقلب حضا ما ملكا شيخ البرانا لما هاي سنة شيخنا لما هاي سنة وايو دقمدا الشيخ ايا اللي راوا هوستقتان دقمدا الشيخ وحلا لوحن وحينا مجر حتي عافمات هاي يا هدي وحبرشت هاي هدي بيرت هاي يا هدي وحقلبت هاي ماركي هرا وحن تاين عند اللي يرى بعيد قبتي أو في فرعون أو وحي هرا وحك بدل عيا إيه من كلو بيتري عيان وتهاجن هاي وضياشة وحجرت كا يصدق كلا دل يرى ذا هوان ككرق أن تولد هدس أو كم إذا تولين كا يحكتو دقم ذا الشيخ والله اللي يتلفيش كعالم جاي عد كبرق أفريقيا أي واحد يعبد شحوجن كم وجيين gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheikh Ahna Maayir ee degmada Sheikh Ismaaciil Hussein Cali iyaga oo ku sababay cabashadooda intan iyo maalintii loo doortay jagada Maayirnimo uu ka dhagaadeeyay duqa degmada Sheikh wax ka qabashada iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ah ee waqti xaadirkan ka taagan tuulada Hudso oo kamid ah tuulooyinka hoosmaada degmada Sheikh wana kuwan iyagu arrimahaasi iyo waliba arrimo kale ka hadlaya hadaan weey degmada Hudso degmada Hudi saxdaan u lahay maamulka sheekh wax alaale wax loo qabtaa ma jirto leer iyo biyo baa naga goosta ifla ba joogna akhriina ba joogno degmada aanan la hadhay waxa ay noo la hadhay dhaqaale aanan hayn bay naga doonaysa dhaqaale aanan hayn ayay naga doonaysa wax alaale wax loo qabtaa ma jirto waa bal tuulada sidaa weeyo dhaqaale ka soo baxay oo maxay مساكين بقى تشوكتا دل حنو سنة يا تشوكا دل بغتية يا تشوكا دل حبا كرسان بقى ترى ما قرأتا ها يدى وحي عاي كانتي راشن كانتوان دول مريسا شيخ بانا دول مريسا دعانك وحل دو هوا نو ما كانتو وحبابا دعانك نقلب حضا دعانك وحبا يلاف تبو شيخ وين نقلب حضا انا حبابون نقلب حضا ما ملكا شيخ انتو وقب صدي انا حبابي انتو وقب صدي بقول كيباشان ايا سقاشن بودي سيلة دقين حبا maamul khashiq magarat ki horu joogay dibaato maamul hay waabu nawaabo hoos ma booga xaba aslaayo la kaad hoos booga laakiin kani la fiibu qurayba la fihi ayuu qoray degmada tuulada Hudisa ifna maaha aakhirana maaha maamul khashiq uu nala xaray dhaqaale uu naga doonayaa aanan hayn wuxuu yiri waxaan idin qabanayaa dhaan biyood buu qoday wax qabad laanta degmada Sheekh ka cabanaysa muddo la hadhay waxaan leeyahay degmada Sheekh waa degmo haraaya oo nala hadhay anagu hadda u nahay dadweynaha reer Hudisa barbarana lama haysano Sheekhna lama haysano waayo degmada Sheekh ayaa la yiraahdaa hoostagtaan degmada Sheekh waxa laalo waxaan ku haynaa ma jirto haday caafimaad tahay iyo haday waxbarasho tahay haday beer tahay iyo haday wax kalaba tahay anagu degmada Sheekh wax alaalo waxaan ku haynaa ma jirto hadaanu ahay reer Hudisa marka waxa weeye anagu waxaan ku hadlayaa bahda caafimaadka ee magaalada Hudisa hadaan ku hadlayaana waxa weeyaan degmada Sheekh xagga caafimaadka waan hoos tagnaa laakiin wax alaalo waxayna tartaa ma jirto haday tahay in ma garanaysaa xaggii daawada xaggii maxayday mushaharaadka inaan ka Mr. Habeeb intii uu qabsaday ayay $60 bay noo qoreen $60 waxay noo qoreen waliba hal qof bay qoreen oo inana oo meesha masaxda $60na imika muddo 2 sano oo dhowdhow ah kamaanan arag waa barnaamijka la yiraahdo GPLG ga ayaa looga qoray waliba $60 $60 ma hayno maalin walba been bay noo sheegayaan oo waxa weeyaan waa Britain idii keenaya maalintii ugu dambeysay maayirka barbaraw marayay maayirka Sheikh Ben waxa weeyaan wuxuu noo sheegay in wax in balan ayuu noo qaaday 4 bilood baa idin imaray soo yiri ilaahayna uu ogaa marqaatiyashiina waan hayna waa 4 bilood ma hayno wareeran ka way naga maqan tahay in waliba anagu saddex qof aan meesha ku joognaayo saddexda qof laba qof mushahar ma qaataan halka qof ay keenaysada ama in nadiifisada ayuu qoray $60 $60 muddo 2 sano ku dhowdhow hadda ma hayso degmada Sheekh baan ay ku maqan tahay tiidayna Habeebow
وانا سيدا انا حبيبو وقربا انا سيدا وقلوغا انا سيدا واركودي وحن لا يحي يسوغو مامو الكيب مقالا ده هودسة فرقلي وحير كي حنيا انتو كتاري قبر وحو سودي بي وراق قبر نو سودي بي تولا اي قبر حير كان نقطنا فعالمين كلمارك ما يري ده قبر با حير دانا سيكورت لمارك ما يري كيات قبر ده شغط او صدران ايو وحاكر ده حي وحو دبو سو شاك دونا انا قو حاكر ده حي قرمين كيسا مقالا ده كاير حير كي كيسنا وحاو قد دونا ايبا انو مانو البحرو بس خصوصا تجمد هو حي قطي عيل عيل كي حي قطي كان يعو يعيال كيوم ما نوربا أنا خوي العيل لأنه أيو نوكل في أو كونترات كأو سوق عطي واحد كردي من تارك أو لون صدي سنة الله شجع ما يير هذا دليل يا تجمد الشيخ هو حال على وحي نوقة تاني يجري يلو مربا بين يو حلقوا الآن سمين السو أنا واحد قبنا ثاني فلوس ثاني أني يجري إما كانوا حي دوين أنا كقاسمه anu birbira u goosan ka haweenka ku hadlaya tuguulada hudisa ina habeeb waxa la wuxuu noo qabto iyo wuxuu na taro midna ma jirin markii hore waxaanu tahay inaan dhalinyarada baa idin qabtay oo firfircoon oo wixii hore wax ka bedelaya iminka low battery ayaanu taaganahay hadaanu reer miinahay hadaanu bulshada ku noolnahay waxaanu taaganahay low battery ayaanu taaganahay ifna ma joogno aakhirana ma joogno magaawuu nagu cuno duubtay waxaan ku wariyay in xabeebta cadib uu nagu haya markii hore uu joogay xiid waan baan ahayn uu na soo booqan jiray uu noo iman jiray wax waaweyn uu qabana uu na dhex marmari jiray iminka laakiin waxa la wuxuu noo taro iyo wuxuu noo qabto anaguna maalintii xoog iyo xoog baan u farxnay farxad aan la dareemayn baan u farxnay waxaanu siin dhalinyarada dalka lala doonaya dee waa dhalinyaro fiican waa dhalinyarada iminka ka baxaysan madawgii iminka history laydiin sameynaya iminka xanaanooyinkiinu heer sare noqonayaan iminka iskuuladiinu heer sare noqonayaan iminka dhaqaalihiinu sar u kacaya iminkaanu heer sare noqonayna anagu waxaanu dareensanay inuu ficil nagula kacay iyo cadaadin iyo ku xumayn inuu ina xabeeb nagula kacay ayaanu u qabnaa dareensanahay in hadaanu bilista hudisanahay dumarka hudisa hadaanu nahay waxaanu inuu ku baxnaa in wuxuu nagula kacay ficil ficil uu la ficil tamaaya rag magaaladuna ficil ma geydo intaasii kadib maamulka degmada sheekh waanu arintaasii doonay inaanu wax ka weydiino ayaa dhag jalaq u siin waayay inay cabashadaasi ka jawaabaan kasoo yeelaysha bulshada ku dhaqan tuulada hudisa oo ka mid ah tuulooyinka ay xukunto degmada sheekh cabdikariim ciise cabdullaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika degmada sheekh واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب ما عاد كش بصل ما عاد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها